kulankan oo ahaa wada tashi ansixin iyo dib u eegista nuqulka aaladda kormeerka dugsiyada ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare agaasimiyasha tayar dhowrka maamul goboleedyada iyo agaasimka waxbarashada gobolka banaadir daladaha waxbarashada jaamacadaha iyo guud ahaan baxda waxbarashada iyadoo uu soo qabanqaabiyay xafiiska waaxda tayar dhowrka iyo halbeegyada ee wasaaradda waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah la taliyayaasha iyo agaasimo waaxidyada ka tirsan wasaaradda waxbarashada waxayna tilmaameen in halaankan uu wax ka tari doono tayada waxbarashada dalka agaasimaha waaxda tayar dhowrka iyo halbeegyada ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare maria zakariya axmed ayaa sheegtay in hanaankan uu kaalin wax ku oola ka qaadan doono tayada waxbarashada soomaaliya maanta waxaa farxad inoo ah in madal tayar dhowr aan u wada fadhino aan ka wada hadalno in badan ayuu dalkan access iyo sidee waxbarasho loo helayaa ayaan kusoo jirnay alxamdulilah wax badan waa la soo qabtay dadka nagoonay hadday intaan soo qaban lahayn maanta looma fadhi lahayn tayana lagama hadli lahayn waan bogaadinayaa waxaan ku faraxsan nahay kulankan maanta wada joogno oo ah ugu wada hadlayno tuulkii ee wasaaradda samaysay kuna howlgashay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ismaaciil yuusuf cismaan ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la helo kormeer iyo dabagal macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada si sare loogu qaado waxbarashada dalka barnaamijkan tuulkan hadda lasoo bandhigay maalmahan dhowr jeer maariya aan isla wadaageen akhrinayay waa dadaal aada loo gaaray oo maaratay horumarka waxbarasha qeybaan ka qaadanaya marka maanta maxaan taagannahay access iyo quality macalinka iskuulka jooga ardayga maamulaha markay iskaabayaan waxay noqonaysaa in tayadii la wada shaqeeyo laakiin maxaa udhaxaad u ah manhajka uu dhigaayo macalinka ama iskuulka la geeyey manhajkaas laftiisa wuxuu u baahan yahay in kormeerka qeybaha manhajka in lagu kormeero ardaygaas ama macalimiinta qaabkay u dhigaayaan waxaa kaloo muhiim maamulahan laftiisa maamulaha iskuulka inuu yahay qof wax yaqaana oo fahmi kara manhajka macalimiinta dhigaayaan oo takhasus uu leeyahay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa wada dadaalo wax looga bedelayo tayada waxbarashada Soomaaliya.